وسؤال تأويني ذلك يا إسكالي وسؤال تأويني ذلك يا إسكالي كان قبيل كديدالي بالمدى دونالي كان قبيل كديدالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magaalada Jijjiga guud ahaan waxa ku soo badanaya waxyaabo sharciga lidku ah intii ka dambeysay isbedelka waxa jira wadooyin la xidhay oo lagu xidhay carro iyo dhagax waxa jirta wadooyin iyaguna la xidhay oo la degayba totally dhammaan waxyaabahaas inaan si sharci ah aan inagu injineer ahaan iyo adeeg bixin ahaan aan uga hortagnaa loo baahan yahay waxa iyaguna jira dhismaha sharci darrada oo aad ugu soo badanaya magaalada waxa la dhisanayaa guryo oo laga dhisanayaa wadooyinka waxa jira guryo laga dhisanayaa goobaha danta guud iskuulada goobaha caafimaadka iyo meelihii dadku wada lahaayeen dhammaan waxyaabahaas nidaam sharciga waafaqsan inaan uga hortagno yaa loo baahan yahay arinta kale waxa weeyaan arinta ganacsiga sharci darrada magaalada iyadana waxa ku soo batay in meel walba alaab la dhigto wadooyinkiiba shaah lagu karinaya qaar baa dhar lagu iibinaya dhammaantood waxyaabahaas waxay lid ku yihiin in maxaa la yiraahdaayay oo nidaamkeeni oo ahaado mid fula oo way adkaatay in wadooyinka xataa in magaalada Jijjiga la maro marka arinta inaad qaybtiina ka qaadataan ayaa loo baahan yahay iyadana arinta ugu dambaysa qof kasta oo muwaadin markuu dhul iibsanayo inuu xafiiska adeeg bixinta soo maro uu weydiiyo meesha uu magaalada ka degayo ma meel sharci ah mise ma first step second step ka inuu sameeyo inuu qaato xujadii sharciga ahayd uu meesha ku yeelanay saddex kolku guri dhisanayo inuu qaato fasaxi dhismaha inta inuu dadku ay soo maraan inaad u sheegtaan ku wacyi gelisaan isla markaana ka qaadan waayo talaabo sharciga waafaqsan laga qaado baan idin sheegaynaa wad maasantii maalin kan kariyo maalin labaad inuu soo noqo يا رزاق يا فتاح اهي ما تنفعني سوف لسه والله أقول مال منك كذا دمي هل مال منك كذا دمي مال لبان نسون والله شو سكرتها كيري dadku waa wax sonkor laga dibirday walaayada ruux dhadhamiya maalinka labaad bay يا رزاق يا فتاح meeshu waa meel istaraatiiji ah meeshan iyada hadan lacag ka dhalin waayo meel kale oo ka dhalin meel wada fiican baan helay oo bunkina waa inna bunki ay isu dheeli tiran halkan manqal intaan ku sameeyo manqal yaan lacagta ku guri wariya waa furtay wariya meel baad ka furtay wariya meel meesha dalada keentid waxa dariyo waxaan caadi daruur bay gali waa kolka way waxaan ku dhida bunka igu shubuka bunka bunka sama وسؤال تأويني ذلك يا إسكالي بومبا غوتلي
وصل dhadhami hadda محل انت سوي خبضي ما قاس خبضه waanya waxba dhib male intaasi ma kaaba bedela تمام محل بدل بيت خبطها marka hore sokortan eegayo inay gaadhay تم حد قال انت صد خبطتي maxaa ka soo haraya waan ku buuxinay wari ma laabad la fadhiyo kabo waa ninkan kabo xusaasin aad walaal maxaa ku siiya shaa cadaysa inigana bigeeskan sokor lahayn وسؤال دويني القيا اسكالي شاي ماشي وانا يا شاي ها يقول شاه شاي يقول شاه ايه عوض shaa ma bigees يا عداس واحد يسوي ورياه يا بيجيس ما بيجيسي caanihiiba in yar soo jira in yar caafimaadka waxaa u roon aroorte hal bigaysaa kaaga horreeya caddayska aniga sokorba male يا sokorba male wuu soo kabay كان سكر ما لبيه wuu soo cabayba sokor ma laha waa inaad macaan leedahay moodi aan kugu darin واري اللي كوبو شاقل معالي maya dadkaan macaan isooga badanoo ka yaree baan sidhi يا ما war تسير ka dac مهرة تسير كده كان بقى لامي كفر او قصر laamiga laamiga loo iska qofka yara muwaadinka uu iska xoogsanaya waa xoogsanaya laakiin waxa la yaaba intaas uu ka baraya ilaa uu soo kabado wariyaa biyo baaysa biyo haa لا كان بيو ما قالوا شابي كان سويا ورياه oo walaal saacad baan ku furnaa doon walaal bakeeriga ku dhaqso adeer ما حي bakeeriga wiilka aan ugu shubay igu yar dhaqso بكيرية كده هاي bakeerigi baa la islaam baa iga yar qaadatee ku dhaqso waxba dhima leh jaw niga geeyay fadhiya fariid هذا هو هاف شاس maxaad ka day shilin سنينا haa meeshu waa lagaa dayn adu laakiin wuu waa biyeysa wariyaa biyo wasalla biyaa igu yara inta wada kabada wada kabada wariyaa يو كبلا intuu caagad cabay oo kala bal cabay يو كبلا hadduu dad xarbu ka shubo cabbi kara maynaa ilaahay naga sabata hay naga sabata saaray ha وسؤال دويني دلك يا اسكالي ولا gaari garu yemeebo muujide mana oran inuu ka shaqeyn kare wadada maraya war biya naga daa waliyo boodka yarka waa hadana walaaliga degtay xagga ku rushay waa bool bare yaa baabe xaggeeda rushay wariya ninka way ku qabsatay way ku qabsataa nin waxaan waa nafta haysta وسؤال دويني دلك يا fadhiis wariya war meesha yaa guudi ku ganacso meesha iyaa ku ganacsan guudaa laami ma xageen maraa wadooyinku way badan yihiin adoo xageen maraan bal la soo taagantahay ma meelaha ka wareegtay baabuur baad wadataa taayiruu leeyahay maxaa maqaaxideeda ku tus wada tahay oo loogu talagalay baabuurta inay maraan haddii loogu talagalay maqaaxida ayaa ka mamnuucay waanu ganacsanaynaaye haddaad shaa rabtana fadhiiso miyaadan muwaadin ahayn wadada iyo laamida iyo waxaa ilaalinaya muwaadin baan ahay muwaadinnimo wariyaa adiga maxaad ka rabtaa wariye inaadeer maxaad adiga ka rabtaa waa maxay dee wadadii buu degayo meel war wadada aan iska tiri wadada caruur buu shaqeeyaa carruur baan u shaqeeya waa runtii gobdhaadeer waxa weeye adigu haddaad gaari wadato teedulka ilaahay mar adigu odhan ninkan waa nin muwaadina waxaana maanta waa laga tego waa dimuqraadi hanala soo jiidhin muran diyadu ma aha mid wadooyinka la xidho waa xor ma sidii hore aamus baad moodaysa maya horta ma ahe nin weyn baa tahay waxaad leedahay wadada wadada ku ganacso caruur buu u shaqeeyaa caruurta adigu gaaro waa taarad meelaha mar adaa tahay meelo lagu ganacsadaa abu aamusa idhaysa waryaa waa xurriyatul qowl xurriyatul shaqaan ku jira waryaa shaqadaydaa soo dhexgelinay baabuur buu ilaahay ku siiyey ilaa maqaaxidana ma taayirray leedahay wariyaa ku kibri ninkaada wariyaa wada ku sheeg adana ku kibri iska kibirku ilaahay maanu meel qoldana ma qaldanidin ma qaldanidin ka waa gargara waa ka cadhayni shacabka ha ka cadhaynin wariyaa sidii sharciga war sharci waa dad la shaqaysanaya uu daydayeen orado kuwa magaasaanada waaweyn la u geeyo sharciga maqaaxideeda yar ani sharcigeeda ku soo wareegaysanin sharcigaa lagu geenayaayo wadadii baad xiratay dad baad berina waxaa laga dhisanay berina waxaa la geenayaa qaar baa seexseexanayaba war orod baabuurta kale aqliga leh waka meelaha ka wareegaye hadnala soo jiidhina intaad reefas u baxdo
orod ka wareeg meelaha waryaa laamigii iyo sharcigii haddaad ku timatay oo waddadii xidhatay sharcigaa lagu horgeynaya orod sharci la'aanin orod sharcigaa lagu horgeynaya waxaan muxuu ahaa baaldigaasaan madaxa kaga dhuf orod iska si fiican baad yeesheen wallahi inaad rag fiican dee wanaga kaa diray haa bal waxaasoo miid laha hadaad asamadaa kora fuusho maqaaxi ka furato qaar baa ku soo jiidi iminka kaygana waa bilaashte ya haa waa bilaash waa bilaash mise ka berri aad ka dhigan moojiyada maxay kula cabba inugu wallahi inaad rag waraba lacag ka dhig shaadali aba lacagta isii wada musna lacagta adu is dil baan sir kan sidii hore moodi bal waxaan la yaabay inaad xadqud ka hor inaad ruuca ahayna wala yaabay wala kibirka inaad ka hor iyayna kibirka inaad bal ka la soo doonay briefka dalka kala soo baxday ka hor la soo baxay sida laan waxa la nolosha koraysa laamigi qofku nawaabana ka hor ma waa ka horeey ha horta niyo uu dameeshu waa laamigi yeelkeeda waxa ka sii daran qof aan waxba hayn nolosha koraysa laamigi meel walba taaray ka dhisteen oo guriga ka dhisteen markaas ay halkaan shaaha ku iibin agu ku iibiya waa muwaadin wey ilaahay xorriyad siiyay xorriyad ilaahay siiyay oo aan maanta aamus iyo ka baxtoona lahayn laamigu ka furay waxba isbastiri lahaada faxal keegde waa bilaash indhahan kaga dhac indhaha allah yar ka dhiyo aye gowde kanaan cabay indhahan kaga dhac anu saaka ma soo shaayno oradero waa dhiig joojin karshaaya ma miyaad muwaadin ahayn waana muwaadin tee ku ganacso meesha doonayso adduunka sana hadalkaagii ugu farxay oo ku farxay ani wax garadaa tahay waxaan waxba ma garataa wax ma garataa ku soo jeedi noocaas oo kala wax ma garata anigu waxaan ilmi bilaayay waa kala hadlay soo fadhiisaadan awal shay وسؤال تأويني ذلك يا إسكالي وسؤال تأويني ذلك يا إسكالي متر وين وحدك هاقو عيسى وحوي عقف تصوت وسؤال تأويني ذلك يا إسكالي وحوي أنت سوي جيتك ما صعدوا ودوينك ماستر بلانك سوق الله ما شغينيو ها ماستر بلان جيت كان أذو أوك سو ماذا ديسنين ورياه ميادك ما ديسني باش ميادك مركي أوري سي شرع الدراس جيتك وديساتي وحوي جيتك عبران أو ماستر بلانك له أي تشوش اللي وكري واي تبين شرع الدراس هذا ماستر بلانك ما ودنا عبر كي مقالو دوي سود أنت وضركتها دير كان وضد كور قطتك أديك ميلو بحمل ورياه هنا ده ميلو وانا بطل كل مع فوق بقى يقصي دبي ميادك فوق تو بلانك بركة موضة كله بتشيلها meel alla meeshii master banku marayo ee ay dadku adeega bixinayso waa la saaray lagaalana tashan maayo wariyaha dhigayso bilkii waa ku hay wada martay Soomaha meesha hadaba inaad ilo qurux baa dhisama wada tacaba meesha ku baxay inaga duwo iyada fudud wadadu weey inaad dhanka ba mari dhanka mari inaad wada weligeed ma way catorta u socoto hadaba ma la gelinaysa wadada waxa marka hore ayaad ka tabaabulkiisan lahayd oo xafiiska iman lahayd oo doran lahayd halkeen dhistaa halkeen daga ayaad iman lahayd laakiin aakhir wadadii baad dhex tagtay waxa weyn dhulkana uu xidhnaa saad ogeydba caruurta la isku fidin jiray caruurta ma aragtay marka la soo turqayo nin bamidka kale intuu soo dhiibaa loo oran jiray orday soo turqay soo celi صح غير سما wadada yaa u sameeyay Soomaaliya yaa u sameeyay adeega bulshada u sameeynaa soo anaga ma rabno inaad naga daa xaggan dam loo la aroorinayo ma xaggan mari noqon maysay wadadu meel bay ku sawiran tahay maap baa jira maapkaas lagu socdaa cabir baa soo qabsado meel fog baan ka soo cabiray intana ay gaadiga jidkiisa waddanka isku xidhan yahay halkan xaafadahan meel dhakhtar ka tagaan meel iskuul ay ka tagaan meel caafimaad ka tagaan toy ka soo wareegtaan mid baa dubinay wixii hore la haysataa xor baa noqon saada laga wadada marsa duu wadada laga duumi kaan laga wadada ma rabno wadada xornimada bayadana ka ogo dadka laga wadada ma rabnaa naga duwada guriyaha soo dumay fara badan waxa weey hadaad xorowday deejidka xiri maysid xornimaduna deejidka waxa weey xotana xornimada ku jirtaa marka ma deyrka iyo fooqaysta bayal baa dubinaysa wala dumino wala nadiifin waliba gabigeedo hadda inuu adeega bixisaa loogu talagalay goor dhumarto waaya dubi war iska tiro war iska soco la shaqaysanay war cagafta soo wad وسؤال تأويني ذلك يا إسكالي
وسؤال داويني دلك يا إسكالي كذا عدو مالي والثاني قاد دلالي كذا فعيالي ديك كيف ذات شالي وحيني حيل السلاسة الله يقاضي منيرك بلي ما هو تاس إما كانوا حرولي وديمقراطية waryaa ninkaagan halkan waan xoroweyda kaaga sheegaya أمر waddaa socoto soo socotee عاتلي waddada ka horkac وددي halkan jid baa ku dhacay oo cabirkii baa socda ورتنا عليه haddaad leeda waa jid يا waa jid شد معايا jidka aan maraynaad anaa la leedahay هو حد يكون بيرن مياه أركين oo dhirka marka hore jid ku beertay آه jidka ka dhex kaco meel waxaad qabsataa hagaagsan oo orod هذا هذا بطل أنا حيني حيل السلاسة الله يقاضي منيرك waa dhaweyd baad waxaad lahayd aabbahay buu libaax kaga cunaya مارون وادب أبا يلقى سالي بيحكوا عمي hadduu libaax ku cunay waa jid buu ku dhex cunay aabbaha jid buu libaax ku dhex cunay waddada ka horkaco horumarka ودايا تقولون كلام مري haddii aad xorowday ها yaa إمك واد ديمقراطية نادي هنجبيسة ما تنادي يقول هنجبيسة واد ديمقراطية وين حروني cagafta dib u bixi يا yayna macaladi ku qaadin أيوه وارك عايز ساقف تاظر مسيدي هولاد ما ليس aan ku warramo waxay leedahay xornimadu layn bay leedahay intaad ka fadhiisato inaad laamisha ku dhex karsato ama halkan awoogaybu waa awr libax kaga cunaa tiraa xornimo maaha jidka horumarka iyo magaalada ha ka hor xidhine adeero anigu muwaadin baana hadaad tahay muwaadin tan xaq u leh baana dadkii beeraha laga qaaday baana waanu xorownay iminka hadaad xorowday adeega miyaad na caburinaysaa adeega bulshada ma caburis ba dee adeega bulshadu dhulkaa kale ka adeeg haddaad caburnayd ma hadalkii baad qallaynaysaa imika ma qallayn maaye ka adeeg dhulkaa kale tan anaa leh eega jidka waan bixinayaa halkaa uga joogso or aaway waar cagafta naga joog وسؤال داويني دلك يا إسكالي وسؤال داويني dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda iscilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda iscilqaan dadka maxaad qashinka ugu daadisay meesha maxaa kaa galay adiga maxaa kaa galaya miyaanad quruxdanna waad leedahay qashinna waad daadinaysaa may waxba kaama gelin adeer iska sharciga maadan ilaalinaya waddada waa sharci lahayna waa xorriyatul-qowl ar nadaaf xorriyatul-qowla xorriyatul-qowlku ma qashinka daadiya buu yidhi wuuna yidhi laamiyada ku daadiya waddooyinka waan daadinaa waa xorriyatul-qowl ikhtiyaar walaalo sharciga iyo nadaafadda miyaanad qashin baa ka dhalanaya waxaa ka dhalanaya nadaafad xumo yaraysto ayuu ka dhalanayaa nadaafad xumadu nadaafad xumaa ka dhalanaysa waxa weeye qiimayn waxaa lagaaga baahan yahay inaad sharciga ilaaliso maxaa kaa galay war qashinkayga iyo badayaga iyo biyahayaga iyo xalkayga cudurro iyo nadaafad xumo iyo waxaan loo baahnayn iyo ma garanaysayay waxaa ka dhalanaya bal imika laamidiisa aad u gashay dawladdu habaysay ee hagaajisay cudurraa ka dhalanaya maya waa xorriyatul-qowl wax kastaan ku qoynaa adiga waxba kaama gelin xorriyatul-qowlka ma waxaa la yidhi ka waxaysta qashinka kaama gelin hore rabti waddadaada iska mar maxaa kaa galay sharciga waxaad rabtaa inaan lagu saaro wixii laga tegay ood wadaayo orada nadha laga tegey sharcigaanu kugu yeedhaynaa imika ora u yeer sharcigaas garabsiiya dawladda bulshoy door kostay tahaye diinteenna weeye dad yahuudiida qashinkoo dhan dariiqyada ku beergeeda hanadama la waaweyndhe garabsiiya dawladda bulshoy door kostay tahaye diinteenna weeye dad yahuudiida qashinkoo dhan dariiqyada ku beergeeda hanadama la waaweyndhe nimankan sharcigaan hor keenay markaa waxaan doonayaa sharcigu inuu sidii uu wax uga qaban lahaa uu dee sharcigu isaguni sameeyo aad iyo aad baad mahadsan tahay mar haddii aad sharciga hor keentay
waxa weeyaan hawsha ka socota magaalada iyo horumarka inuu ka socdo loo guntaday waxa weeyaan shakhsiyaadka caqabada ku ah ama iyagoon sharcigii aanu hoggaansamaynin dhibaato adeegii bulshada ku haya qayb ka mid ayaad hor keentay aad baan ugu faraxsanahay idinkan la hor keenay waxaad ka mid tihiin bulshada magaalada Jigjiga maadaama bulshada magaalada Jigjiga ka mid tihiin adeega iyo horumarka iyo waxa weeyaan waxyaabaha dawladnimada ku jirayso haddii aad idinku dhibaato u horseedaan magaalo noqon mayso horumar noqon maayo waxa weeyaan dhibaato badan baa imanaysa imika tusaale ahaan adigu laamida bartankeeda ayaa shaah ku bilowday lafahaagana dib bay u tahay magaalada bilicdeeda dib bay u tahay adeegii kale xidhmay dib bay u tahay ma kula qumanta inaad intaad noloshaada raadsanaysa dhax fadhiisay wadda bartankeeda haddii ama baabuurku maro sharciga lagu qabanaya muxuu yahay aad baan u qaldan meeshoo yar baabuurtu ay kala jaban tahay baan isii baabuur badan ma halkan ku yar shaqayso qolkii aan garwaaqsadee la ii sheegay qaladkayga waan qaatay aad iyo aad baan u qaldanaa wadadii baan saddex dhigay anaaba khatar ku jiray horta aad baad u fiican tahay qofku hadduu qaladkiisa qaato waa qof wanaagsan waa qof tilmaan u baahan waxa weeyaan dadku qaarkii in la tilmaamo bay u baahan yihiin ninkan kale ku ag fadhiya laftiisa waxa lagu soo qabtay meel aan master planku wadadii ku dhacayso ayuu bartankeedii guri ka taagay bartankii markuu ka taagay wuxuu yidhi halkan waxa weeyaan waa wadadaydii weeyaan buu fadhiistay jidkaasi berri caruurtaada halkee iskuul ka tagi halkay mari umusha in la soo wareejiyo meel fog laga keeno waxa weey dhakhtarkii ay ka horgooday iyadoo wadadii intaan u jirto dhibaatadaasi yaa keenay adaa keenay ka dhigantay waxaa marka hore wadadan iyo dhakhtarradan iyo waxanba kaba sii fikireen u dhismahayga iyo meesha banaane aan isri waa meel weyn baa fooq iyo deer iska dambaysiiyo khalad bay hedo waxaan kama fikirayn been laakiin dee wadada inay muhiim tahay waad ii sheegtay dagaalkuna hadda hanti baa meesha iga gashay iminka waxaan leeyahay hadlaysaa muxuu mar haddaa khaladkii gartay mar dad qalagaad qaadatay waad farxan tahay ka ugu daran in la rafaadnay ee xafiiska dhan la rafaaday waa odayga halka fadhiya intuu meel banaan fadhiistay baan ugu tagay isagoo la alla xornimadu macaana war maxay xornimadu ku macaanatay wada weyn oo highway ah ayuu lahaa aabahaybu waali baax kaga cunay neefo beertaydii bahay war hadduu neef kaaga cunay wadadii dawladdu ayuu kaaga cunay baa kunoo ka kicinay cagafdiiba hor jiifsaday annaga xool noo dhisnaabe waybu meliliq ka qaatay buu yidhi meliliq ma qabaal buu mise baqal waa meel cidla waxa weeyaan kolkaan soo waday ninkaas waa ninka kale islaantiisu tii cagafta qaniinaysa maynayn shalay waxa ka qabto anigana waa runoodee horta meeshu waa beer be meeshana ayaan dhawati waa tili waa xurriyatul qawl oo si dee qaldan baan u fahmay xurriyatul qawlka dhageyso xurriyadu xuduud bay leedahay shuruuc baa jira meel beerteedu xurriyatul qawlka ku jiri haddii aad gumaysi ku xorowday sharci kamaadan xoroobin sharcigu waa sidiis soo gartay ma sharci kamaadan xoroobin gumaysi baad ku xorowday sax waxa weeye xornimada hadday kula taraartana waxa gali meel kala gali waxa weeye sharci baa jira nidaam baa jira dawli baa jira kala dambeyn baa jirta waxa jira wax bulshadu ay ka wada faa'iideysanaysaa jira haddaad kaligaa tiraa kaligay baa ka faa'iideysani waa khalad dee magaalada ma kaligaa baa deganaan mayba islaanteedina uu sheegay islaantaadan cagafta horrooraysa u sheegay lahayd in waa beertayada ahaan jirtay oo meliliq baa waa ka qaatay iyadana wacyi geli magaalada ka qayb qaata wixii horumar bulshada magaalada cidda loo dooday horta cid kale maaha waa adiga uun imika meesha intii hadhay waxay noqotay baa la yidhi islaantii baa igu soo warantay dee intii wadaanu xidhnay waxay tiri meeshii ugu qaalisanayd bay noqotay wada yeesho labada mitir ee ku hadha ayaa kuu magaaloobi maya kor haddaad u qaata adaa ugu dhib badnaa oday waxda jir adagoo dhib badan oo xitaa horumar kaba turunturo ku kol haddaad u qaadatay dadku wada qaadan markaa kol haddaad qaatay aad baad u mahadsantahay maxaa lagu soo xidhay gabadhan iyada lafteeda waxaa lagu soo xidhay kol alla kolkay saa usoo albaabka ku banaysaa la yidhi xal bay saa usoo daaysaa dadka wadada maraya xitaa jimcaddii baa laga tegi kari waaya baan maqlay kolkaa waxa wey dhegeyso intaad inaad basari noqoto ma waxa weyn meel baa loo samaystaa nidaam baa loo samaystaa qashinka meel baa loo samaystaa baabuur baa jirta kusoo hor joogsanay soo ma baabuurtaa ku hor istaagaysaa inaad xilligeeda saarta ma haddaad adoo sii jeeda saa u tuurto
وأذاب الله غفري با سؤال قرتي ما أما تضغط قعلتينا صوت دي دوشك غشو بحلقة waxaan islaa waa xorriyatul qowl wax walba way iska caadi way banayn ama uska xorriyatul qowl baa isle kaan waa xorriyatul qowl bas lahayd wax walba waa caadi way maqasheen way maqashuuna xurriyada la taraartay kala daymka qaadanayso waxa way wax dhibi ma jiro ma yawaan qaldama qaadkaygana oo aan la cafiyo hadeed waa lidii cafiyo aadi bulshadana u sheega waxa tiraadin sharciga lagama xoroobine gumaysi baa lagu xoroobay wuxuu baan haysto taliya wuxuu baan haysto mar allaale markaan maqlo xol baad tiibaan meel walba degnay oo meel walba qasabno hadda imika ogaanay maalinkeeda aan maqaacida leega burburinay dhagar inaan gaar askar tuulay askar taxta ulay waan isla qumaan waxaan la waa xorriyatu qowl la yiri dad kale in la saxo waa waajib in la saxo waajib ilaa maqaacida u taayir male maqaaxi baa dhaqaaqi islaam baa shadad banka inta qabsatay alxamdulillahi rabbil alaamiin waxaan ballan qaadaynaa dadka inaan hawl kasta oo qabanaysaan inaan annagu inigo lagu sheego wax karata jamcaan isqabsan meesha wada u baahan iyo wax annagaaba soo sheegay la yaadna ka ilaali qashi la ilaha لا اله الا الله يا ابن الرب يا خالد بيه adiga ka qalada ado xiro laba waxaan arkay ado laga weyneed maxaad waxa u samaysay وذكر في لبض محوط